odagan hindida ah waxa uu inoo sheegayaa inuu cabayo sun ka mida kuwa ugu khatarta badan ee laga soo saara masaska <tip> asalaamu calaykum maxaa dhacaya saaxiibayaal haddii midkeen uu cabo sunta halista ah ee maska maxaa ku dhici doona jirhkiisa sideesa noqon doona barnaamijkan xiisaha leh intaynan u gelin ka hor fadlan saaxiibayaalgaarsiiya muuqaalkan afar kunoo layg intaa ka horna aynu ku salinnu suubanaheenna muxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin iminkana aynu u galno barnaamijkeenna marka ugu horaysaba su'aasha waan kaaga jawaabi doonaa daqiiqado kooban gudahood haddii saallaydma waxaan kuu sheegi doonaa kulana wadaagi doonaa dhowr xaqiiqo oo ku saabsan maska maska waa mid ka mida noolaha ugu faca weyn ee ku nool dhulka guudkiisa malaayiin sano bisha juulaay sannad walba waxaa loo dabbaaldegaa maalinta maska adduunka waa maxay sheekooyinka laga hayo masaska waa maxayse xaqiiqooyinka ku saabsan masasku miyay dhab ahaantii ciyaaraan markay maqlaan dhawaaqyada qaarkood maxaa la sameeyaa haddii masku-qaniino arrinka ugu horreeya sidee wax ku maqlaan masasku waxaa jirta oraah la yidhaahdo qofka maqla dhawaaqa hoose ama codadka hoose in la yidhaahdo dhegaha maska ayuu leeyahay taas macnaheedu maaha masasku waxay leeyihiin dhego runtii malaha dhega muuqda laakiin cilmi baaris la sameeyey ayaa waxay muujisay inay jiraan hababka dhegaha la xiriira oo jirhkooda ku jira oo ay wax ku maqlaan laakiin maadaama aysan lahayn dhega sida dadka oo kale ah si toosa so uma maqli karaan dhawaaqyada marka maska maqaarkiisu dhulka taabto markuu gurguuranaayo qaabdhismeedka jirkiisa wuxuu soo qaadaa hirarka dhawaaqa dhulka dhex mara markaasi oo uu dareemo shanqarta haddii aysan si toosa u maqlin sidee u ciyaaraan runtu waxay tahay in gariirka dhulka dhawaaqyadu ay gaaraan masaska jirhkiisa markaas oo uu ka falceliyo oo wuxuu sameeyaa waxyaabihii lagu tababaray oo ay ka mid yihiin marka durbaanka la tumo oo uu ciyaaro ayuu yidhi macallin ka socda jaamacadda andara ee dalka hindiya gaar ahaan manjulaata waxay wax uriyaan masaska iyagoo isticmaalaya carrabka masaska ayaa waxay leeyihiin dareen aad u sarreeya oo dhanka wax urinta ah marka ay wax urinayaan masasku waxay isticmaalaan carrabkooda oo ay wax ku uriyaan masasku waxay indhahooda ku arki karaan laba midab oo keliya masasku ma libiqsadaan sababtoo ah ma laha xirribo laakiin waxay leeyihiin lakabyo loo yaqaano ekab xayawaankan dhiigga qabow waxay leeyihiin carrab ka caawiya inay ogaadaan jihada ay urta ka jirto masaska ma kuwo xanaaq badanba dad badan ayaa u haysta in masasku yihiin kuwo cadradhow oo duullaan badan filimo badan ayaa la sameeyey si taas loo muujiyo runtu waxa ay tahay masku xasuus fiican ma laha masasku caadiyan looma qaabayn inay qaniinaan bini'aadamka balse waxa ay qaniinaan oo keli a marka ay dareemaan inay halis ku jiraan maska ayaa qofka qaniina marka uu dareemo in qhatar kaga soofoo leedahay markaasi oo difaac ahaan uu uga falceliyo masasku dhammaan ma waxbay qaniinaan dhammaan masasku dadka way qaniinaan balse dhammaantood sunma wadalaha mararka qaar masaska halista ah ee sunta badan leh dadka way qaniinaan laakiin ma sii daayaan suntooda وحاجرة إن مسسك قاري ليهين مريد أمسون آذو بدن ومركو مركو قفك قنينو مركيب أو شركي سساقيو سلا مركانا نيف مرين نذا وحاجرة نوع كلا أو مسسك كميدا مريد أمسون مركي أي سنة يان وحي سدان الكوهو ذا مسك إن نوع عانا وحي إنت بضن دا وعدا ونوغ مقاركا وحي نسبب تا ديك بحكو ذها مسك الدوني ذا وحاجرة مسك maska nuuca loo yaqaano binjaari waa mid ka mida masaska ugu khatarta badan waxaa laga helaa meelo badan oo adduunka ah laga bilaabo galbeedka afrika ilaa hindiya maskan ayaa inta badan dadka waxyeelo u geysta xiliyada habeenkii ee mugdiga ah waxaa sidoo kale masaska ugu halista badan ka mid a maska loo yaqaano kobraha maxaa dhacaya haddii mas caalamka laga waayo مساسك او عالم كلاقاو هايو ايا خلق القلين كرا دي اللي تيرك النولوشة كلادوان مساسك ايا ودى ماذا قار لغا او غار سادا سي لو عونو اما بلوغا غنع سادو وحا سي دو كلاجرا بدن او لغا سمايو من قار كا مساسك كوفور قبيل كإلارو أي ايا انت بدن قبتا او وحي اي بيان مقار كا هدبا محاد سماينا يسا ساحيب هدي او مسكو قانينو محو قف يا هدي او مسكو محاسك الريبان qubarada dhanka caafimaadka waxay ku talinayaan in degdeg qofku u raadsado daaweyn haddii uu masqaniino ha iskudayin inaad qabato mas haddii aanad khibraddaas lahayn waayo masaska badankoodu ma jecla in la dhibo ama la qabto masaska ugusunta badan waxaa ka mid a midka loo yaqaano black maamba ama maambaha madow oo wuxuu ka mid yahay kuwa ugu khatarta badan dunida masaska saaran sidoo kale waxaa jirta mandiqadda ama deegaanka loo yaqaano tayban middaa oo ay ku nool yihiin masaska ugu halista badan halmas oo ka mid a masaska mandiqaddan ku nool ayaa waxa uu dili karaa suntiisana ku layn karaa boqol qof ama wax u dhigma boqol iyo konton jiir ama dooli tiro boqolaal jeera ayayna suntiisu ka halis badan tahay sunta maska kobraha ah ee caadiga ah sunta masaska sida caadiga ah waa ay tufaan sidoo kale kuwo ayaa masaafo dheer ka tuura halka qaarkoodna ay xadidi karaan meesha ay doonayaan inay sunta la haleelaan inta badanna sunta haddii ay qofka ku dhacda jidhkiisa waxa ay sababtaa inay xasaasiyad ku keento ama korku canaayoodo ama uu gudguduuto oo nabra ku samaysmaan sunta qaarse waa ay ka halis badan tahay intaa oo qofka ay dhibaato intaa ka badan u geesan kartaa dhibaatada kale ee ay geesan karta sunta ayaa ka mid a haddii ay qofka ka haleesha indhaha inay markaasi ku sababi karto inuu qofku indhabeelo sababtoo ah sunta ayaa waxaa ku jira maaddooyin badan oo cagsi ku ah aragga sidoo kalena nuurka indhaha ka qaadi kara amaba sabab u noqon kara inaad indhabeesho haddii qofku aanu helin markaasi latacaalid ama markaasi baaritaan deg deg ah iyo badbaadin lagu sameeyay indhihiisa waxaa laga yaabaa in gebi ahaanba uu indhabeelo mar dambana aanu wax arkin muuqaalkan horteenna ka muuqda sidaa aad aragtaan waa noolahan loo yaqaano qurayrualcasal ama ka mida bahda xoorka aan odhan karno sidoo kale waxa uu markaasi noolahani yahay mid quuta oo waxa uu ugu jecel yahay inuu ugaarsado ayaa ah masaska waxa uuna leeyahay jir cajo badan oo ilaahay subxaanahu watacaalaa wuxuu jirhkiisa ku sameeyey difaac adag oo markaasi ka hortegi kara sunta masaska iyo qaninyadoodaba sidaa daraaddeed ayaa cuntada asaasiga ah ee uu ugu jecel yahay dookiisana ahay tahay ugaarsiga masaska iyo qabashadooda kuqadayntooda iyo sidoo kaleba casha kadhigashadooda sida muuqaalkan aynu ku aragno marar badan ayuu masku isku dayayaa inuu dhibaateeyo laakiin isagu aakhirkii waa uu qabanayaa sidoo kalena waxa uu ka dhiganayaa qadadiisa maanta marka laga soo tago noolaha quudkiisa raadsanaya ninkani horteenna ka muuqda oo aan filayo inuu u dhashay waddanka hindiya ayaa waxaa la sheegaa in markaasi uu qabto masaska kadibna uu ka caba sunta waxayna sheegaan dadku inaanay suntu waxba u dhibaynin laakiinse sidee lagu aamini karaa soo lagama yaabo dadka taageerihiisa ah oo keliya inuu sheekadaa ku soo jiito oo sheekada dhanba ay tahay sheeko xariiro lagana yaabee inshayga ugu jira meesha ay yihiin babiyo beddelka suntii laga rabay inuu cabo waxaa laga yaabaa mararka qaar inaad filimaanta ku aragtaan ama musalsalada qof uu masqaniinay ka dibna uu saaxiibkii ka soo nuugay suntii kadibna bannaanka uu ku tufay miyay waxyeelaynaysaa qofka kale ee sunta soo nuugay dhab ahaantii sunta haddii ay qofka calooshiisa gaarto waxaa laga yaabaa in markaasi ay jidhka ku milanto sidoo kalena lama sheego khatar fara badan inay ka dhalanayso balse taa micnaheeda maaha oo kama dhigna inay suuragal tahay inaad cabto sunta masaska maxaa yeelay dhibaato fara badan ayay kuu keeni kartaa sunta masaska ayaa haddii jirhka bini'aadanka ay gasho laga yaabaa inay sababto xanuunnada qaar sida qalal ama markaasi geeri deg deg ah dadka qaarkood ayaa ku indhabeela halka qaarkoodna ay ka qaadaan xasaasiyad aan laga dawoobin haddaba jawaabta kama dambaysta ayaa waxa ay tahay dhibaato ayay kuu keeni kartaa sunta haddii ay calooshaada gaarto ama aad laqdo waxayna u kala halis badan tahay sida masaska suntoodu u kala halis badan tahay xilliyo hore buugaag laqoray ayaa jiray oo askarta iyo sidoo kale lagula telin jiray haddii ay masasku qaniinaan inay iska soo dhuuqaan sunta laakiinse faa'idada taasi waxay tahay in markaa haddii qofku mas qaniino keliya ay suuragelayso inay faa'iido u yeelato dhuuqidda ama soonuugidda suntaasi shan-iyo tobanka sakin ee ugu horraysa ee ka soo wareegata qaninyada maska haddii ay ka sii fogaato oo markaa saacaday sii dhaafto suntu waxa ay ku faafaysaa qaybaha kala duwan ee jirhka waxayna la falgelaysaa dhiigga qofka middaa oo ku sababi karta dhibaato weyn haddii maska qaniinay suntiisu ay ahayd mid aad u halis badan sidoo kalena mariid badan leh gabi ahaanba tijaabooyinka ka fogaada hana isku dayina inaad tijaabisaan arrimaha nuuc caaniya ee ku saabsiisan in markaasi aad dhedhamisaan ama aad laqdaan sunta masaska dad fara badan oo dunidan ku nool ayaa jira sidoo kalena ay hiwaayo ama hubbi u tahay inay dhedhamiyaan sidoo kalena tijaabiyaan masaska markaasi suntooda rag waxaa ka mid a fanaaniinha sidoo kalena heesaha qaar ku caambaxay balse hubbigoodu yahay dhexwareegidda masaska iyo tijaabinta suntooda dadka qaar ayaa alla siiyey difaac markaasi ka difaacaya sunta maska adiguse intay isku dayda arrintaas sidoo kalena istidhaahdid bal adiguna suntaa tijaabi waxaa laga yaabaa in xanuun badan kadib aad u geeriyooto dhibaatadii kaasoo gaartay inay kugu dhacda biriq sidoo kalena aad hore ka dhimato adigoon dareemin xanuun ayaa kaaga roon intaad u dhiman lahayd sunta mid ka mida masaska oo aada cabtay ama calooshaada gaartay waxaa jirta jasiirada halis badan oo laga helo masaska nuucyada ugu khatarta badan waxaana markaa lagu magacaabaa kaymada grande waxayna jasiiraddani ku taallaa meel ka fog soddon iyo saddex kilomiter magaalada caanka ah ee kamid a waddanka baraaziil ee saw bawlo waxaa ka mida masaska laga helo meeshani kuwo naadir ah gaar ahaan kuwa lagu magacaabo maska madaxa dahabigaa leh jasiiraddani ayaa tobankii tallaabo aad qaadaba waxaad arkaysaa mas ka mid ah masaska ugu halista badan oo meel jiifa qaarkood si xaynxayna ayay u socdaan haddaba jasiiraddani ayaa dhabahaantii waxa ay ku noqonaysaa cabsi iyo lama iloobaan qofka markaasi cabsida ka qaba masaska iyo u dhowaanshahoodaba sheekooyinka laga haayo sida jasiiraddani ay masaskani u qabsadeen ama ay ugu beermeen ayaa waxa ay tahay in rag burcadbadeeda ama badda geli jiraya xeebahaba ay markaas soo dhaceen hanti farabadan hantida ayayna ku duugteen jasiiradda ka dibna waxa ay soo qaadeen dhowr xabbo oo ka mid a masaska waxa ayna ku beereen jasiiraddaasi si qofna aanu ugu soo dhowaan kaydka iyo meesha ay ku duugteen balse ugu dambayntii baa la yidhi masaskii ayaa meesha ku batay ilaa ugu dambayntii ay la wareegeen jasiiraddii gabay ahaanteed sheeko kale ayaa sheegaysa inan markaa si waardiye ah u degganaa jasiiraddan ka dibna isaga iyo reerkiisii ay masas weerar ku soo qaadeen waxay isku dayeen inay meeshii ka fogaadaan balse ugu dambayntii masaskii ayaa cunay markii ciidanku yimid meeshanna waxa ay markaasi heleen maydadkoodii oo keliya ugu dambayntii ciidammada ayaa mamnuucay in jasiiraddani loo dhowaado sidaa ayayna masasku ugu tarmeen waase mid ka mid a sheekooyinka laga sheego sida masasku ula wareegeen kuna qabsadeen injasiiraddan halista ah si kastaba ha ahaatee saaxiib iska ilaali in masuu ku qaniino ilaahay subxaanahu watacaalaana dhammaanteen ha naga nabadgeliyo halista masaska iyo qaniyadooda iyo mariidkooda iyo suntooda halista ah waxaan soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeenna maskii kuugu halista badnaa ee aad aragto bal nugula wadaag qaybta hoose ee faallooyinka hana hilmaamin inaad muuqaalka leyg saarto kuna soo biirto kanaalka waa inuu mar kale fii amaaniillaah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu